iska noqa hatayba harigna wu xirxiray waranagu daalnaya xaggee baanu ciirsana. Qaar ka mid ah haweenka magaalada Galka iyo xarunta gobolka Mudug ayaa dhigayay banaanbaxan ay uga soo horjeedaan ganacsiyadii yaryaraa ee ay ku lahaayeen hareeraha wadooyinka oo laga raray. Banaanbaxani oo ay soo abaabuleen haweenka ku ganacsada gaari gacanka suuqa magaalada Galkacyo ee Puntland, waxaana ay sheegeen in dowladda hoose ay ka rartay halkii ay ku ganacsan jireen meel ku habboonin la geeyey. Haweenkan oo aada u caraysnaa ayaa dhagaxaan ku xiray waddada dhex marta magaalada Galkacyo ee halkii hore laga raray. Madaxweynaha Puntland, waxaan ka codsanaynaa inay duqa magaalada iyo ciidankii uu nagu soo dalbada naga ceshado. Annaga waa baahannahay, wax ma haysano, dad xoolihiisi baa caddaynaa, dad xoolo lacagaa leenaa kuma shaqaysano. Naag baa adeegga ka soo qaadanaa, adeegga markaa ka soo qaadnana waxaa ka raadinaya ilmaha iskoolkooda iyo waxbarashada iyo nolosheena waa ku maaraysanaa, iyadoo aan ognahay inay lacagteeda xataa aynay naga gadneen, lacagta aagadeena aysan naga gadneen. Aan ognahay baa waxna lagu sameeyey, annagoo baahan oo rafaadsan in annaga meeshana laga kiciyo, qolana loo ogolaado, dadka qaarana oo barxaddii laamigii ay taagan yihiin oo qudaarta ku gadayaan, dharkin lagu gadayo, hadduu ala kuure ummaddana uma naxariisanayaan. Dadkan dad waxaa moodaa Soomaali inaysa ahayn oo walaalo yihiin, xero dayax bay nagu xareeyaan, xero dayaxna wax laguma gato. Soo maada fahmin, yaa xero dayax wax laguma gato, 500 laguma gato. Kawaankii halkaas u ordayaan dhibaatada naga haysataa raggaas waxay noo qabanayaan male boos cidla aa cidna ku imaaneen dadkii lahaa xataa ka carareen oo kawaankii iyo muxuu ahaa luuqyada ay ku jiraan. Zikriyo Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.